ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ahaleen hub culus iyo diyaarado dagaal u adeegsan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. La taliyaha amniga ee madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud ayaa xaqiijiyay in dalka uu soo gaaray hubkaas iyo diyaaradaha qubaatiga u kacay helikabtarka ee hubka uu ku xidhan yahay. Sida uu sheegay, dawladda Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah hubkan soo iibsatay halka kuwa kalena loogu deeqay kadib markii uu sheegay laga qafiifiyay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya tan iyo 1919-kii. Sidoo kale waxa uu intaas ku darin ciidamada xoogga dalka ay hubkan u adeegsan doonaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo dalka, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Tani waxa uu tilmaamay in fursad ay siinayso dowladda Soomaaliyeed oo in muddo ah wajahaysay dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaasoo haatan la filayo in dalka gudahaan looga saaro. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirweyne dhaqaale loogu ururinayo Soomaaliya oo isna dabayaaqada sanadkan ka dhacaya dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka taageero dhaqaale kuli doonto shirkaas oo haatan qabanqaabadiisu ay socoto. Dabcan waxaa jira helikobtero oo maaragtay gunships ahayn oo hadda loogu talagalay hub waa saaran yahay, laakiin waxaa loogu talagalay inta badan in lagu daabulo ama ciidamada ama logistics kooda ama dhaawac oo ay dowlada ciidanka Soomaaliya maanta ay leeyihiin. Waxaa jira hubkan hubiyaasha waaweyn oo 120-ka ah oo hubka xaaraanta ku jiray ka xaaraanta inay dowlada Soomaaliya soo garato oo loo khafiifiyey ayaa jira. Hubkan zuuga iyo loo yaqaan ayaa ku jira. Marka waa jirtaa sabab oo hadda ciidamadeennu ay deegyihiin xagga hub ahaan ciidanka Shabaab ay butaan ama ha noqoto waxyaaba ay mudufakaareeyeen ama ha noqoto waxay gacanta ku way isugu jiraan waxna lagula deeqay iyo waxna la siiyay sanad. Waa in xoogaa detail ah kumana fiicnayn dee waxyaabaha detailska maaragtay si tafaasiila loo galo. Laakiin kabidiirinta cusub oo ciidanka Soomaaliya maanta leeyihiin inay ka mid tahay ayaan la wadaagi karaa shacabka Soomaalida. Taasina waa waxay la mid tahay jawaabtii hore, soo waxyaabaha detailka ah muhiima maaha un shacabkii ay ogaadaan inay ciidanka Soomaaliyeed maanta ku hubaysan yihiin hub aysan hor u haysanin. Benchmarkska 20 benchmark oo dowladda Soomaaliya lagu xujeeyey inay kasoo baxdo oo ah inay awoodaheedii oo ay hubka ku xakamayn lahayd kuhayn lahaydaday noqon lahayd shuruud siyaasad farsamo iyo Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka oo muddo dheer saaran dalka. Waxaana la ahayd dhowaan markii madaxweynaha Soomaaliya oo Mareykanka tegay uu dalab culus oo ku aadan cunaqabateynta u hordhigay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Si kastaba, helitaanka hubkan culus iyo diyaaradaha dagaalka ay soo iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya qaarkoodna loogu deeqay ay fursad u siinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay guulo ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Horey dalka waxaa ugu sugnaa ciidamada ADMIS, kuwaasoo la filayo in qudhooda ay ka baxaan Soomaaliya amniga dalkan ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayay dib u kabasho, sidoo kalena tirahaan kordhaya marka loo eego dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.